Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada la hadal RTN atos uga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi wa anigu ah Cabdi Axmed Abdullahi oo idin ku soo dhaweynayo fadhi kale oo la hadal RTN aw waxaan ku soo qaadanaynaa arimo badan oo ku saabsan shirkadda caanka isgaarsiinta Safaricom iyo geeridii ku timid agaasimaha guud ee shirkadaasi Bob Colimo siyaasadda dalkana wax baan ka taaban doonaa iyo macluumaad kale waxa markale marti igu ah fadhiga la hadal RTN Abdullahi Alast oo ku magacdheer Ismaalure ku soo dhow barnaamijka aad ayuu waasad Abdullahi aan ugu horintii aan Abdullahi Alast waxaan ku idin rabaa waxaad buu damaaragtay wargeysyada dalkani ka soo baxay maanta Standard ha noqdo Nation ha noqdo People's Daily ha noqdo aan dhamaan horta cinwaanka ugu weyn mise headlines ka ayaa waxay ku soo qaateen taariikhda ama maaragtay xanuunkii hayay Robert Colimo sababta maxay noqon kartaa Abdi horta shakhsiyaad kasta habwanaagu dad bulshada u dhaqdo bay dadka ku jeclaada ninkan markii la keenay oo loo dhiibay Safaricom isbeddel badan buu keenay waxyaalaha soo caan baxay asoo xariir la leh dawladda xariir la siyaasadda xariir la saxaafadda xariir la bulshada kale oo ka qayb qaatay arrimo badan oo social corporate responsibility haddii tahay xagga hanaanka football-ka ama ciyaartoyda la caawinayo iyo arrimo badan oo kale qasatan ma ahayn muusan ahayn nin badana isku dardaray ama ka qayb galay arrimaha siyaasadda waddanka oo ama xagga madaxweynaha iyo xamag madaxweyne ku xigeen ama qof xigsanay marka isbeddelada uu ka keenay Safaricom iyo dadkii uu la macaamilay siday ka sheegeen waxa weyn in iska dagan farxad badan ee isbeddel badan ku keenay Safaricom la tirkeeda dayta dhaqaalaha kubceeda sanadkii ugu dambeeyay waxay heleen lacag Kenyan oo ilaa 63 bilyan dibic 4 oo loo eegay 14.7 dibic 7 inay ku darsan sanadkii hore faydadi marka isbeddelada uu keenay waxa kamid ah in qofkii haduu u shaqeynayo Safaricom siiba habla oo macaamilad fiican la lahaa loo hagaay la siinayay 4 bilood fasaxa loo hagaajinay ciyaalka meel ay ku haysan karaan lactation meeshii ku nuujin karaan marka asagoo hadana ajnabi ahaa oo Guyana ka yimid British ahaa dhaqso hadana dhex galay Kenyaanka ee system Kenya gabar Kenyan guursaday Kenyan uu guursaday oo waddanka soo jeeda taasi wuxuu saleysaa asagana inuu helo residence permitki marka waxaad moodaa in alaaqad asaga abuurey personalitiisa oo abuurey inuu la yeeshay bulshada faraha badan ee waddankan tiina ay soo jiidasho badan ay ka yeelatay bulshada dalkan Kenya marka xanuunkii markii lagu sheegay nin cancer leukemia ku dhacay waa la soo daaweeyay kulaytiis way gashay oo dhintay marka waxa la dhigi karaa marka waa nin barnaamijyada uu keenay asoo nin ajnabi ah oo British passport haysta haddana waddanka markuu yimaaday alaaqad fiican dadka la yeeshay dadka akhlaaqdiisa iyo macaamilaadkiisa aad u faaniyeen dadkii Soomaali ahaa iyo dadka ajnabi ahaa marka la shakiistid nin iska degan oo haddana marka statuskiisa fiirisid nin $100,000 qaadanayo pilot chopper ah guriga soo kacayo chopper ku soo degay uu ahaa haddana miisaaniyadiisa iyo dabeecadiisa ilaa dadka hoosada la dhaqanayay taas ayaa keenaysa marka masaakiinti dadku la shaqeynayay siyaasiinti wixii oo dhan marka inay wax la qaban karaan dabeecadiisa ay wax ka bedeshay aan hadda iyo dan aan Ismaalure dabcan waxa weeyaan shirkadda Safaricom waa shirkadda maaragtay ugu faa'iido badan oo ugu maaragtay ugu faa'iido badan ina raaxda xagga markii loo fiiriyo bariga Afrika aan Soomaali badan ayaa adeegsada Safaricom hana qoto maaragtay xagga hadalka xagga data-ka ama ka ganacsiga iyo waxaala badan horta bal inoo sheeg horta Safaricom ya iskale iyo sidee maaragtay aan hawsha dhan oo ku saabsan kambaniga Safaricom sidee looga arimiyaa Safaricom share baa lagu leeyahay dawladda Kenya waxay leedahay 35% haye Vodafone oo ayadana shirkad kale I think in English tahay waxay leedahay 35% Vodafone iyo Vodacom kala jira marka Vodafone waxay leedahay 5%
then 25% waxa loo yaqaan fleet free float oo dadka shares ka gadanayaan ee dadku waxay dhahaan marka la sheekaysid ama aad akhrisid Safaricom website kooda inay leeyihiin 96% waxay leeyihiin ilaa 10,000 share oo dadka shakhsiyaad ka ta share bay ku leeyihiin marka waa dawladda Kenya waxay ku leedahay 135 shirkadan ee Vodacom waxay leedahay 135 intaas waa 70 shan oo Vodafone ila free float oo latin shan marka 100% ay ku marka Kenyan badan ba shee ku leey Soomaali ka mid tahay okay shakhsiyaad ba ku leey marka ee dawladdan markay keen marka soo shirkad imaado oo shirkad banaanka imaado yeelan rabto dawladda Kenya waxay eegaysaa danta dadka guud in sharciyan regulation ay dawladda ku lug lahato oo wixii socdo qaabki loo maamulay ee dawladda ka warqabto marka dawladdan markay shee ku leedahay marka waa stakeholder seller waxa wala loo sameyn karo ee dawladdu baa xulba ka warqabta marka saas baa loo kala leeyahay sharka marka in hadda kulay waxad muddo ma aragtay in inta ka hor inta san xanuunsan markii saaxiibta xanuunka markuu hayay ayaa een hal sano ayaa loogu daray Bob Colimo oo darajada ta loo kordhiyay kor loo qaaday oo darajada kor loo qaaday markaasna waxa aad ma aragtay la hadalhay in yaa lagu wareejin doonaa yaa ma aragtay yaa loo magacaabi doonaa inuu noqdo agaasimaha guud ama CEO-ga ee Safaricom maanta ayaa ahayd markii ma aragtay loo magacaabay si ku meel gaar ah ninkii koow asaasay ee Safaricom ee Michael Joseph oo dabcan isagana nin South African ah aan baraha bulshada iyo Kenyaanka markaad weydiisid waxa aad loo hadalhaya haweeneyda la yiraahdo Sylvia Mulinge oo hadda ka hor Vodafone ay isku dayday maaragtay in ay ka noqoto agaasimaha guud Tanzania oo shirkadda maaragtay Vodacom su'aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay aan miyey kula tahay adigu shakhsi ahaan aan in Safaricom loo dhiibi doono muwaadin dalkan u dhashay horta waa loo dhiibi karaa oo dad aqoon leh way jiraan okay laakiin waddanka aan joogno waa Kenya oo waddan habka ama hanaanka dawladda aysan saxnayn waa waddan dadka lagu eedeenayo qof kasto loo dhiibo boos maamul ah in uusan dadka u sameeynin cadaalad inaan laga helaynin equal opportunity or job creation ki haday tahay abuurtaanka shaqada in lagu eedeynayo inuu u eexanayo dadka asaga xiga ama saaxiibka shirkadana markay shirkad saa u kala tahay waa inaad ka ilaalisaa wax kasto uu keeni kara reputation damage sumcada ay leedahay waa in la ilaaliyo sumcada laga ilaalin lama hayta hal mar fikirka haduu baxo in shirkadan ay adeegsanayso shakhsiyaad ayn ugu faa'iideynayso dad gaar ah maayil Kenya dawladda Kenya shareholder-ka 135 leh marka jufu gooni u male hadii marka cabsida jirta waxay tahay koow qofkan musuqmaasuq ma la dagaali karaa oo musuqmaasuq qaabka hadday u jirto ninkan Robert William Colomo waxba loogu sheegi lahaa oo saas nadiif mu ahaan kartaa maayili corruption ka laftirkiisa midna waa mid soo cambaxayo midna waa mid sophisticated midka sophisticated waa mid qalin wax lagu xadayo la wada ogyahay waana managementiga sare lama arki karo laakiin midka soo cambaxay waxa weeye midka qof walba meeshii joogo lagu eedeynayo in ama share dad lacag u leeyahay xaday ama waxyaalo badan oo qalad uu ka sameeyay shirkadda marka iyadoo lagu eedeynayo wadanka in wadan musuqmaasuq aad lagu baqay tahay iyadoo haddana aanu nahay 45 qoomiyadood oo qofki qoomiyad ka soo jeeda loo dhiibo shaqada haddana leey ama uusan reerkooda u badiya cabsidan farax badan baa jirta maahan shakhsiyaad Kenyan oo wadi kara oo leeyahay sumcad bay leeyihiin ee hana wanaag bay wax wadi kara way jiraan marka cabsidan ayaa jirta maayil Safaricom sanadkii ugu horeeyay 48 billion ku dhawayay sanadkan waa 63.4 billion marka waa sii kubacaysa macnaheedu waxa weeye marka ee amaanka ama kalsoonida lagu leeyahay ayaa badan stock wadarati ee Kenya markii ninka dhintay markii intuu sanooli 11 bayay sant gerez loo sheegay 7 hoos soo dhacay ma fahmi marka trustaga ama aaminada shakhsiyaadka ama
shirkadaha kale la wada shaqeynaya ay ku leeyihiin shirkadda Safaricom aad ayay muhiim tahay in la ilaaliyo marka taas ka keenaysa marka in ay qof South African marka loo dhiibo ama qof Guyana ka soo jeedo British marka loo dhiibo danaha shakhsiga wadanka kale ay way yartahay saaxiibadiisa waa dad kooban marka lama dhigi karo marka ninkan ama reer hebel haduu yahay heerkaas uu meesha ma ila dad igtid wadankani haddirtan madaxweynaha ku xigeenku waxa lagu eedeynaya firi wasiirada dalka Kenya boqolkiiba konton konton waa labada jufudo marka dawlad hanaankeeda uu saayay way adagta marka qof jufo qaas ka soo jeedo in loo dhiibo shirkad isku wada leeyahay shacab badan ay lacag ku leeyihiin ilaa qofki ugu yaraa you know 10,000 shares ay leeyhiino si loo kala badan yahay marka lacagaha oo dhan waxay u baahan tahay qof hadhowtay sharci uu qaban karo dad gudaha yaani isku haleena ay isin jirin qofka markuu shirkad ka shaqeeyo dad isku haleena ay jireen hadii aad la abuuro gabadha hadii la siiyo isku haleenaysa madaxweynaha ku xigeenka hore ama madaxweynaha ku xigeenka hadda jooga ama madaxweynaha hadhowtay way adkaanaysa marka hatta sharci hadii la tiigsado wadanka aanu joogno hanaanka dawladda ma hadda ka jirto way adkaanaysa marka qofkaas in sharci la tiigsado la xiro waxa la wada badaw aad ogtahay musuqmaasuq lagu eedeeyay maysan gaarin ee kumayna soo dhamaan qofka in la xukumo dhaxdaas unbay wax ka dhacaan way iska dhamaataa marka kenyan badan waxay ku eedeynayaan inay leeyihiin ee afrikaan looma dhiibay iyo kenyan looma dhiibay aqoontu way leeyihiin laakiin sumcadda adkayd oo qofkan inuu sharafta Safaricom ilaaliyo hadii shaqo la qorayo regional balance uu ku sameeyo maxay la 4-2 qoomiyadood ayaa degan wadankan qoomiyad kasta meesha wax bay ka rabtaa maxay xaq bay ku leedahay dawladda kenya 135 leh hadii marka reerkiina aad meesha ka buuxisadee sumcadda ka tagaysa baasho macnaheedu way ka dhimanaysa dadka badan kalsoonida ka dhimanaysa waa laga cararaya marka waxyaalo badan oo ilaalin ayaa jira marka malaga yaba taas inay sabab u noqon karto in Michael Joseph oo mar hore ka tagay Safaricom yaani as CEO in haddana si kumeel gaar ah meesha loo dhiibo haddii kumeel gaar waaba loo dhiibiyo haddii waa acting CEO ee weli lagu mooreejin oo kusimo muusan noqon laban bay ma noqonaysaa in la wada fariisto maxayna dawladda Kenya share bay ku leedahay Vodafone share bay ku leedahay ee Vodafone way leedahay Vodacom soo dadkii oo dhan hadii aad deeqtid marka danta la ilaalinay waa danta ganacsiga Safaricom dawladda Kenya ma rabto qof meesha marka loo dhiib hadana waxa ku dhacay shirkadooda oo wadanka ka jira ma aha marka waxa la leeyahay macquul waa asaga in loo confirm gareeyo ama waraaqda la siiyo lagu beddelo asaga in haddana ku meel gaar uu sii yahay oo lagu heshiiyo qof kale ama gabadhaas ha noqoto ama qof kale oo Kenyan ama qof kale oo cadaan ha noqdo oo shirkada kale ka socdo marka mar walba waxaa la eegayaa shakhsiyaadka danta shakhsi uu saameynta shakhsi ay ganacsiga ku yeelan karto ayaa aad loo eegayaa marka taas ayaa laga fikirayaa laakiin ninkan haddu si hayo waxa loogu dhiibay waxa weeye maamul heer sare uu ka joogay intuu joogina laguma sheegin wax musuqmaasuq ah ama wax dhibaato ka geystay dalka gudihiisa waxa hadda KQ ay joogay shirkadda diyaaradaha ee KQ wadankan ay gudoomi ka aha marka waxaad moodaa marka nin dacna uu yahay hadda ee sumcadiisa kulli laga yaabo inuu ilaalsanayo marka way adkaanaysa in qof kale cusub loo dhiibo systemki Safaricom uu san ka warqabin waayo qofka duusan systemka ka warqabin oo hanaankeeda iyo xirfadeeda uusan lahayn waxyaalo badan baa laga hadlayn kara mana garan karo marka sida loo qabanayo marka waa ku meel gaar inuu noqon lahaa shirkadda go'aanka ka gaariso basho an hadii aan ku weydiyo go'aanka kama dambeynta ah boardka ayaa iskale oo la isku raaci karo basho ayaan u magacaabeyna inuu noqdo maaragtay agaasimaha guud ee shirkadda Safaricom horta badanaa qofka tartan bay noqonaysaa oo qof iska qaadanaya ma jirto wasab waaye in ay dad soo dalbadaan irji soo qortaan kadib imtixaan laga qaado jeemanka hadda ninkii waa nin Kenyan marka Kenyan badan baa ka shaqeeya meesha laakiin waa in dadka go'aamada leh waa dadka shirkadda leh dadka shirkadda leh yaa Kenya waxay ku leedahay 100% soo shareholders ku leedahay waa inay ka fiiriyaan danta ganacsiga marka dawladda Kenya saameyn weyn bay ku leedahay ku yeelan doontaa ee shakhsiyaadka loo dhiibi doono meesha saameyn bay ku yeelan iyadoo eegaysa sumcadeeda sumcada Safaricom iyo danta iyo dadka ku xiran Safaricom dantooda iyadoo intaas oo dhan la wada eegayo qof lagu heshiin buu noqonayaa in basho waxaad ka dhawaajisay maaragtay inuu maaragtay Bob Kalimo
uu iska fogaa siyaasada gudaha dalkani inkastoo gabar maaragtay Kenyana uu qabay hadii taariikhda dib aanu noqono Michael Josephna inta badan wax maaragtay fadhaxad weyn oo maaragtay Safaricom lagu sheegay kaliya waaba waxa jirtay 15 bilyan oo dawladda Kenya ay bixisay oo CCTV cameras yash lagu xiraay gudaha magaalada Nairobi mar ba jirtay isagana markuu Bob Colimo hayay oo ilama 15 shaqaale oo sarsare oo shaqada ka joojiyay kadib markii cadaatay in tender ama contract si maaray lagu lahaayeen laakiin midan fahmi lahayn aan rabo inaad wax iga sheegtid shirkadan oo dawladda Kenya ay qayb ay ku leedahay oo maaragtay faa'iido badan maaragtay soo xareeyso oo isla markaasna maaragtay shirkad isgaarsiin ah oo maaragtay waxyaabo badan dadka u qaban karto yani qofka markuu danihiisa gaarka wato sidee ku timid maaragtay in Safaricom ay oloo maareeyay qaab ka fog siyaasadda dalka Safaricom hadda ogtahay horta waxay shirkad ugu horeeyso soo gasha suuqa ama marketka oo telecommunication wax walba asaas ka horaday ka adkaada dadka isku wada lehna ay tan faa'iido laga gaarayo wadankan wax u qabanayo ay tahay mid lagu wada heshiyay gacmo badan meel ay ka taliyaan oo wax dad badan wax isku leeyeen inda dheer ay loo leeyahay laakiin Safaricom haddana waqtigay wadanka soo gashay dadka kulli ayay ku xirmeen ma ahayn laybanka laga isticmaalayo M-Pesa da kaliya ma ahayn dadka kale ayay fursad u siisay inay ganacsi la wada sameeyaan maxay M-Pesa da marka ka qaadatay hal line meelaha ugu yar waxaad keenaysaa 700 ilaa 800 soo ninki shan ama lix ganacsi kule asaga laftirkiisa wuxuu helayaa marka lacag ilaa 400 ama 500 bishii soo qof walba qofki ka miisaaniyad badna haday tahay ku darsashada miisaaniyad Safaricom wax ka gatay haddana waa mid ee asagii dad shacabka badan markay ka faa'iideysanayaan dadkan ku xiran Safaricom waa dadka ganacsada Safaricom soo shee marka aan ku leena meesha way adag tahay marka waxyaalo badan inaad ka qaladid oo Safaricom aad qaladaad badan ka sameysid waxyaalo badan lagu eedeeyay way jiraan waxa lagu eedeeyaa inay qaali tahay wali marka loo fiiriyo Airtel ay qaali tahay laakiin brand way waxa Safaricom waxa investment fara badan ku sameeyay visibility haysiiska haddad fiirisid qaabka loo sameeyay haysiinta dadku waxa laga gadaa waxa la abstract ideas Coca-Cola marka aad eegtid waxay dadka gadaa marka aad cabtid soodada Coca-Cola waad ku qaboobaysaa waad ku naxaysaa waad ku nasanaysaa so abstract ka Safaricom waxay dambaal ka dhigteen when we come together great things happen markaan isuu imaado waxa la ajeeb ayaa dhacay marka qof walba wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato farintaasi dadkii bulshadana xariirka ay leeyeen Safaricom boqolkiiba 80 ama 90 dadka Safaricom isticmaala Kenyaanka Safaricom bay wataan sawa qofkii M-Pesa baa u furay so ayadoo baa wili qaali tahay service code haddana oo marka qaar lagu eedeenayo kanikan sawirka guud iska gudbiyeen ayaa ah anaga ayaa suuq culus anaga ayaa macluumaadkan siinay ayaa ugu fiican M-Pesa haddana waa mid ka hirgashay Afrika mid ka hirgashay caalamka ayay unbaa haddana wataa magacayga wato dad badan way ka ganacsadaan markii maamul tuulo joogto lacag looga diro Safaricom dividend ka heli waxa weeye tuulooyinka taa waa joogtaa meelaha la gali la yahay waa taa dawladda tagi la tahay anaga waan tagnaa waan gaadnaa marka investment badan bay ku sameeyeen waxayna ka mid tahay ee qorsheynta xagga ganacsiga in as leedahay hanaan wanaag oo lagu qabsan karo maskaxda dadka aad wada shaqeysanaysaan maxay aniga waxaanu nahay Safaricom stakeholders maxay kaarki baan ka gadanaa M-Pesa dib wax ka dirsana lacagaha oo la soo diraa lacag ka dirna hadda deeqtid statement kaada lix bilood waxa laga 4500 kun inay hore gadaan u bixis marka taas waxa keenaysa marka ayaga iyo waxaanu dib lagu sheegay hadana ku maalgelin ku sameynayo haysiis maalgelin ku sameeyo dadka inay qabsadaan maalgelin ku sameynayo arimaha bulshada haday tahay meel guri loo dhisayo dad masaakiin ah school meel ceel loo qodayo meel kale oo la siinayo isbitaal
wax laga caawinayo marka waxyaalo badan oo bulshada ay u arkayso inay dan u tahay ayay sameynayaan ayada fikradana tahay inay ku soo jiitaan si ganacsiga ayaga iyo bulshadii ay wada socoto